in waayahay hadaba waxaan u sheegayaa state of washington war aad u xiiso badan haddaad inaba xasuusataan faadumo ahmed waxa ahayd gabadhii ku gubatay ama ninkeedu ku gubay aan idhaahdo waddanka kenya nairobi in faadumo dad badan ayaa u gurimaday kadib markii aanu tv-gan ka tusnay oo farreys aad u badan sameeyey aan magaca siiyey ardayda jaamacadda oo rag iyo dumar intaba leh haddaba faadumada waad arkaysaan halkaa dhibkii haystay iyo halaagii ay soo martay intaba waxaan u malaynayaa dadkii arkay wax badan way ku ceshashadeen sawiradeeda iyago ooya dad badan ayaa iyagu lacag iskii toos ugu diray iyagoo la xidhiidhay iyo ka faa'iidaysanaya nambarada aanu soo gelinay halkan ee toos ku ahaa nairobi oo nambarka faadumaha lacag toosa ugu diray dadka qaar waxay u yimaadeen ardaydii u furtay jaamacadda ee iyagu akoonka u furay ee iyagu nambarka u sameeyey fundraise ay ku sameeyeen arrimuhu si kasta ha ahaadaane waxaan doonayaa halkan maanta inaan idinku sheego faadumo waxay timid state of georgia waa atlanta georgia bishii august 23-keedii runtii waa good news aad iyo aad u fiican waxaa responsaray aan idhaahdo radio sagal oo isagu ka baxa atlanta georgia muddo 12 sano ah haddaba haddii aad fiisid garaysaan radio sagal.com waad arkaysaan informationkeeda intaba annaguna waxaanu jecelnay inaanu la xidhiidhno hawadana halkan idinka soo marno iyadoo fiidiyowyadeeda aanu keenna iyo sidii waddanka maraykanka ay u soo gashay iyo baldhakhtarada iyo caafimaadkeeda halkay wax marinayaan insha allah haddii ilaahay idhaah marka waxaan mar kale ka leeyahay dadka state of washington jooga king county wixii ka qayb qaatay wixii bogoska lacag ku riday iyo intii iyagu dareemay inay caawiyaan ama aadka uga naxay ee warkeeda aadka u fidiyay inay nanta yar wax loo qabto ee agoontaha ee rajada ah een caruur walaalaya cidnaba lahayn sida iyadu sheegtay interviewgii uu halkaa ku sameeyey faysal kaarte oo isaguna runtii ahaa ninkii isagu ugu horreeyay ee video ka qaada ee internetka soo geliya sidaasaanu annaguna ku ogaanay oonu internetka ka helnay kadibna la xidhiinay isaga sidaan wax u qaban lahayn ardayda jaamacadduna ay qayb weyn uga qaateen oo runtii istaediyo badan ama raadiyo badanna lagu wareystay oo layidhi waxaanu aada uga helnay sidii hablaha iyo wiilasha dhallinyarada ay gacanta uga geysteen inkastaba ha noqoto awoodda lacagta ay ururiyeen laakiin idiyada ay keeneen waxay ahayd mid soomaali weyn dareen weyn gelisa islaannimadana xoosii xoojisa kadib markii ay ku dhawaaqeen ereyadooda sida wax ugu raadinayaan ay inantaa fanraiska ugu sameynayaan ee dhibka keligeed u haysta aanu noqon mid iyadoo keliya faadumo laa mid soomaali weyn ama islaam oo dhan haysta u noqotay oo runtii ahaa sawirkii ugu badnaa ee soomaali weyn youtube ay ka daawadaan ama ay galaan iyaga oo markaa aada uga naxsan olwaysna erey ka qabanaya ma la qabanayaa ninkii gabadha waxaan ku sameeyey halkaysa sheekadiisu ku dambeysay waxaan jeclay faadumo haddii ilaahay idhaah inaan hawada laynkaydu ku soo xidhno iyadoo iyaduna u mahad celinaysa dadkii isku taabaruday ama dadkii iyagu wax u soo ururiyey dadkii boogaska dukaanada geeyey dadkii lacagta soo hagaajiyay intaba waxaan leeyahay jazaakallaahe ilaahay khayr adii ka siiyo faa'iido weyn bay keentay insha allah haddii ilaahay idhaah faadumona halkaasii joogta radio sagal oo atlanta ka jira ayaa isaguna qayb weyn ka qaatay oo runtii aan uga mahad celinayna haddii ilaahay idhaah oo lafdigoodaba warkana soo siiyey haddaba waxaan idin leeyahy waxa la soo gaadhay barnaamijkeenii saacaddan oo kale aan hawada ka bixi jirnay se waxaan jecelay wiigaga soo socda haddii ilaahay idhaah waxaanu halkan keeni doonaa f b i aan wareysan doonaa haddii ilaahay idhaah marka wareysiga wixii aad su-aal qabto waxaan jecelay websiteka inaad noogu soo dirtaan waxaanu tagi doonaa streetka waxaanu weydiin doonaa su-aalooyin badan oy dadku qabaan inay weydiiyaan f b i-da maxay marka adiga kuu taalla su-aalaha aad doonaysa haddii aad jeceshay haddii aad telefoon noo soo direyso iyo haddii aad email noo soo direyso iyo haddii aad suuqa nagula kulmaysaba intaba welcome baanu ku leenahay haddii ilahaydha barnaamijkan ahana ayaa noo daadihin doonta haddii ilahaydhaa waxaa kaloo ahana noo sii daadihin doonta haddii la ydhaa barnaamijkii h i v ama idiska inuu halkan ka sheegnay insha allah haddii ilahay intaa